maanta waxaa si rasmi ah u dhaqaaqay tareenka wax ka beddelka iyo dhammaystirka dastuurka kumeelgaadhka ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Tareenkan waxaa si rasmi ah u hogaaminaya saddex geesood ka kooban dowladda federaalka Soomaaliya iyo baarlamaanka labadiisa aqal. Saddexdaasi isbahaysiga ah ee saddex geesoodka ayaa tareenkan darawal ka noqon doona oo hogaamin doona. Waxa ayna sheegeen in iyagu xaq ay u leeyihiin dastuurkan inay ka doodaan, wax ka beddelaan, wax ku kordhiyaan, isla markaasina ay gebi ahaanba meel mariyaan. Saddex geesoodka dastuurkan hogaaminaya oo ah madaxtooyada Soomaaliya, golaha shacabka iyo aqalka sare ayaa waxay dhagaxa ka furaysteen tala soo jeedintii iyo dadaaladii ay wadeen madaxdii hore ee Soomaaliya, siyaasiyiin aqoonyahan iyo maamul goboleedka Puntland oo hadda iyagu aan qayb ka ahayn qorshaha socda. Dhammaan baaqiyadaas iyo dadaaladaas saddex geesoodkan hadda hogaaminaya tareenka wax ka beddelka iyo dhammaystirka dastuurka kubeelgaadhka dhagaxa ayay ka furaysteen. Waxayna sheegeen hadda in la gaadhay waqtigii dastuurka la dhammaystiri lahaa oo aan qofna loo joojin doonin. Madaxdii hore ee Soomaaliya ayaa loo sheegay hadda waqtigan inaan loo baahnayn inay ka hadlaan arrimaha wax ka beddelka iyo dhammaystirka dastuurka, balse ay ka hadli karaan shaqadaasi marka la qabto oo ay baarlamaanka labadiisa aqal ay dhammaystiraan. Kulanno ay yeesheen baarlamaanka labadiisa aqal oo dowladda federaalka Soomaaliya ay dibadda ka riixayso ayaa baarlamaanku ay ku doodeen in hawshan iyagu ay leeyihiin aanan loo baahnayn in markaan lala aado madal iyo madaxdii hore oo ay ka hadlaan. Waxay sheegeen iyagu inay ka doodi doonaan, isla markaasina meel marin doonaan, kadibna dastuurkani uu noqon doono mid shacabka Soomaaliyeed lagu hogaamiyo. Taasi oo iyadana ahayd marka hore qorshaha ay soo diyaarisay madaxtooyada filla Soomaaliya ee hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed. Tareenkan marka aynu hore usoo xusnay oo ah tareenka wax ka beddelka iyo dhammaystirka dastuurka Soomaaliya ayna hogaaminayaan saddex geesoodkan aan kor ku soo sheegnay, maanta ayuu si rasmi ah markaasi u dhaqaaqay. Gebi ahaanba waxaa laga kaaftoomay amase loo sheegay in markaani aan loo joojin doonin baaqiyadii iyo tala soo jeedintii madaxdii hore. Gogoshii Puntland ayaa iyadana lagu wargeliyey markaasi inaanay dowladda federaalka Soomaaliya ka soo qayb geli doonin, iyadoo weliba fariin loo diray hogaamiyaha gogoshaasi dhigay ee maamulka Puntland. Fariintaasi oo ah marka hore ninka aad doonayso inaad kabihiisa ka turto, ninka aad rabto inaad kabahaaga ka turto, marka hore ayaa la fiiriyaa isaga kabihiisa. Si kastaba markaani ha noqotee, maanta waxaa si rasmi ah u bilowday qorshihii hore loo diyaariyey oo ahaa markaasi in la bilaabo wax ka beddelka iyo dhammaystirka dastuurka Jamhuuriyadda saddexaad ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta ayaa hawshu markaani ay ku bilaabatay ka doodista cutubka koowaad ee dastuurka. Waxaana jirta su'aal muhiima oo ah hadda dastuurkan dhaqaaqay ee hogaaminayaan saddex geesoodka ka kooban madaxtooyada iyo baarlamaanka labadiisa aqal, jihadee ayuu hadda u dhaqaaqay? Wuxuu u dhaqaaqay markaasi jihada guusha, mise waxaa dastuurkaani hadda u dhaqaaqay jihada guuldarrada iyo fashilka? Dabcan taasi waxa ay ku xidhnaan doontaa amase hadda taladu ay kusoo ururtay oo bindida adaabkeedahay saddex geesoodka hadda hogaaminaya tareenkan dhaqaaqay ee iyagu talada isku koobay oo ah madaxtooyada Soomaaliya iyo baarlamaanka labadiisa aqal, haddii haddaba ay ku guulaystaan qorshayaashoodan inay dhaqan geliyaan oo markaasi dastuurkaani ay iyagu si dhib yar ku meel mariyaan, isla markaasina shacabka Soomaaliyeed ay ku qanciyaan dastuurkan inuu yahay dastuurka sharciga iyagu ay leeyihiin oo weliba guryahooda ay ugu geeyaan, tallaabadaas haddii ay ku guulaystaan saddex geesoodkani hadda hogaaminaya dastuurkan tareenkan dastuurka wax ka beddelka iyo dhammaystirkiisa, taasi ayaa waxay noqon doontaa in markaani safarkan dheer ee qutxaha badan ee tareenku uu geli doono uu noqdo mid markaasi lagu guulaystay oo la gaadhay yoolkii laga lahaa. Balse haddii markaani hogaamiyaashan saddex geesoodka ah markaasi ee hogaaminaya tareenkan wax ka beddelka iyo dhammaystirka dastuurka kumeelgaadhka ay ku fashilmaan markaasi qorshahan ay wataan dhaqangelintiisa, taasi ayaa iyaduna waxa ay noqon doontaa cawaaqib xumo markaasi soo gaadha amase caqabad weyn oo ku dhacda markaasi dastuurkii kumeelgaadhka ahaa ee markii horeba dhaawacyadu soo gaadheen oo markaa noqon doona mid dhintay oo aan shaqaynin, sababta oo ah dastuurkani oo markii horeba dhaawacyo hore ay kasoo gaadheen khilaafka dhinacyada Soomaaliya
isla markaasina si guud aan heshiis lagu ahayn. Haddii hadda tareenkan la saaro oo safarkaasi dheer ee qodxaha leh uu galo, isla markaasina saddex geesoodka hogaaminaya ay ku guul darraystaan inay gaaraan meeshii loogu talagalay in markaasi geediga lagu furo, waxay noqon doontaa mar kale in dib wax laga soo bilaabo oo guud ahaanba nidaamkii dib u heshiisiinta Soomaaliya uu halkaasi ku fashilo, sababta oo ah dastuurkan ayaa ahaa midhaha koowaad ee laga dhaxlay nidaamka muddada dheer soo socday ee dib u heshiisiinta Soomaaliya. Ilaa iyo hadda dowladdii Soomaaliya ee waqtigaasi lasoo yagleelay cagab badan kuma taagin, balse waxaa hadda keliya unay haysatay natiijada guushii waxay ahayd dastuurkan kubeelgaadhka ah ee qabyada ah oo la filayay in qaybaha ka dhiman la dhammaystiro, kadibna halkaasi ay ka bilaabato nidaamka dowlad dhiska Soomaaliya. Balse haddii ay dhacdo inay koox gaarihi dastuurkii hadda ku falaadaan oo ay waxay doonaan ka bedelaan, waxay doonaan markaani kusoo kordhiyaan, haddana ay ku guureysan waayaan dastuurka noocaas ah ee iyagoo ay soo diyaariyeen in ay markaani shacabka Soomaaliyeed ka iibiyaan. Taasi keliya natiijada laga dhaxli doono ayaa ah in markaani ay kooxda markaani tareenka hogaaminaysa ay noqon doonaan in uun ay u dhameeyaan dastuurkii kumeelgaadhka ahaa ee la rabay in qaybaha ka dhiman uu la dhammaystiro, ayna markaasi guud ahaanba dastuurkii ka dhigeen habaa'an mansuura. Balse si kastaba ha noqotee, mar kasta waxay guusha iyo guuldaraduba ku xidhnaan doontaa saddex geesoodkan mas-uuliyaddaasi maanta qaaday sida ay ugu guulaystaan ama ay ugu guuldaraystaan. Dabcanse shaqadu maanta waa bilaabatay. Baarlamaanka labadiisa aqal ayaa doodihiisii maanta bilaabay cutubka koowaad. Haddaba ajandaha maanta ayaa ahaa cutubka koowaad oo ka kooban qodobka koowaad ilaa qodobka sagaalaad oo loo qorsheeyey doodiisu inay socoto maanta oo ay taariikhdu tahay 14 bisha Febraayo. isla markaasina waxaa loo qorsheeyey in dooda cutubkan ay ku soo dhammaato ilaa iyo markaasi 19 bisha Febraayo. Haddaba dooda xildhibaanada ee maanta ayaa waxaa kulankii maanta diiradda lagu saaray arrimo ay ka mid yihiin caasimadda, jinsiyadda, qodobka ku saabsan koontada dumarka, iyo arrimo kale. Kulankii maanta marka waxaa markaasi isdiiwaan geliyey oo isqoray xildhibaano ay tiradoodu tahay 7. 29 xildhibaan ayaa maanta fursad u helay inay hadlaan. Kulankuna maanta wuxuu socday 5 saacadood oo doodu ay markaasi socotay. Haddaba taasi iyada oo uu ahaa maanta si guud oo aan soo koobnay khulaasada maanta kulanku ugu dhacay, sida aynu markaani soo xusnay, maanta doodu waxa ay ahayd cutubka koowaad oo ka kooban qodobka koowaad ilaa qodobka sagaalaad. Qorshuhuna uu yahay in lagu soo dhammaystiro maanta laga bilaabo oo ah 14 bisha Febraayo ilaa 19. Qodobadii maanta laga hadlay ee aynu soo sheegnay waxaa ka mid ahaa qodobadan ay ka mid yihiin jinsiyadda iyo dhinaca kale arrimaha haweenka iyo maqaamka magaalada Muqdisho. Haddaba qodobadan oo aad u xiiso badnaa, isla markaasina ahaa qodobo ku xusnaa distoorkii hore ee laga guuray ee kumeelgaarka, kaasi oo ah mid hadda wax laga bedelay qodobo fara badan, ayaa marka qodobada maanta doota adag ay ka dhacday ay ka mid ahaayeen xiisaha leh qodobka ku saabsan dhinaca jinsiyadda oo uu muran adag ka taagan yahay. Ciyaalaha xusidda mudan ee aada looga dooday ayaa ah fasirka Soomaalinimada oo muddo dheer doodaasi ay soo taagnayd, ayna hadda u muuqato in arrinkaasi uu u baahnaan doono in dood dheer laga galo amase uba saameyn ku yeelan doono mustaqbalka siyaasadda Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Soomaalida kale ee jinsi ahaan Soomaalida ka soo jeeda. Waxaase hadda qodobkan oo wax laga bedelay hadda lagu dhex arkay in uu qoran yahay qaabka markaasi waxa xuquuq u leh jinsiyadda Soomaalida amase xuquuqda muwaadinka qof kasta oo markaasi Soomaaliya ah, waxaana la sheegay amase xildhibaanadu ay ku doodeen markii hore inay arrintu ku koobnayd qof kasta oo Soomaaliya, taasi oo qof kasta oo Soomaali u dhashay uu xuquuqdaasi jinsiyadda iyo muwaadinimada u lahaa. Hadda ayaa waxaa lagu bedelay sida markaan xildhibaanadu ay ku doodeen Soomaali waxaa lagu bedelay Soomaaliya, taasi oo macnaheedu yahay in haddii sidaasi hadda uu qodobkani uu ku dhaqan galo, dadka keliya ee xuquuqdaani jinsiyadda xiri karaa inay yihiin dadka ku dhashay Jamhuuriyadda Soomaaliya ee markaasi ka xoroobay gumaysigii Ingiriiska iyo Talyaaniga. Doodada ayaa halkaasi ka timid. Xildhibaanada qaar ayaa waxay soo jeediyeen taasi inay sax tahay oo ay tahay cadaalad ay helayaan dadka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo markaasi loo baahnaa in cadaaladooda la fiiriyo, aynaba tahayba aasaaska Soomaalinimada halka laga bilaabayo, waxayna ku doodeen Soomaalida kale inay xuquuq ku leeyihiin dalalka ay ku jiraan kana ay ku yeelan karaan, balse dadka xuquuqda mudnaanta leh ay yihiin Soomaalida Jamhuuriyadda, cadaaladuna ay taasi ku dhisan tahay.
balse dhinaca kale xildhibaano ayaa iyaguna ku dooday in qodobkan halkiisii hore lagu soo celiyo oo markaasi la ballaadhiyo laga dhigana qof kasta oo Soomaali ah. Waxayna xildhibaanadaasi daliil ka dhigteen in tan ay ahayd midda ku qornayd dastuurkii Soomaaliya, isla markaasina hagaajinaysa midnimada qowmiyadda Soomaaliyeed iyo Soomaaliya inay yeelato qaran awood badan oo dhammaan lagu qanacsan yahay. Waxa kale oo iyaduna qodobada maanta laga dooday ka mid ahaa qodobka haweenka. Haweenka ayaa saruugay qaabka qodobkaasi loo soo diyaariyay, oo ay sheegeen qaab mar kale iyaga lagu liidayo oo aan waxba loo ogolayn. Waxay sheegeen gebi ahaanba inaanay meesha ka muuqanin mar kale qoondadii haweenka ee ugu yaraan halka ka dheer loo soo galay oo ahayd 100%. Haweenku waxa ay rabeen ugu yaraan inay ku arkaan qodobkaani haweenka iyo xuquuqdooda, ugu yaraan 100% oo horey ay ugu soo caano maare. Markaani haweenka ayaa dood adag taasi ka keenay, waxa ayna markaan carabka ku adkeeyay in halkii la oran lahaa 100% lagu bedelay haweenku waxay xaq u leeyihiin xil kasta inay dalka ka qabtaan. Isla markaasina waxa markaani haweenku ay mudan yihiin si wax ku ool ah inay uga qayb galaan hoggaanka dalka Soomaaliya. Haweenka ayaa kelmaddaasi wax ku oolka aad iyo aad uga biyadiiday, waxa ayna dalbadeen si degdeg ah markaasi in loogu daro qoondadii ugu yaraan 100% ahayd. Haddii ayna taasi dhicin, qaar ayaa waxayba ku handadeen haweenku inaanay u codayn doonin markaasi meelmarinta dastuurka. Waxa kale oo iyaduna xiisad mudnayd oo xiisad mudnaa oo dood adag laga keenay arrinta ku saabsan maqaamka Muqdisho, oo isagana sidii hore loo daayay taasi oo xildhibaano badan ay dood ka keenay. Waxayna markaasi sheegeen in tani ay tahay in laga cararayo in la caddeeyo maqaamka Muqdisho. Waxay sheegeen haddiiba markaasi ay xaqiiqad tahay maqaamka Muqdisho in la ogol yahay in halkan lagu qeexo maqaamka Muqdisho ay yeelan doonto mar haddiiba la sheegay caasimadda Soomaaliya inay Muqdisho tahay, oo aan markaasi maqaamka Muqdisho ay leedahay meelo kale loo rarin si markaasi loo jahawareeriyo amase ayna u caddaanin maqaamka Muqdisho ay leedahay. Doodaas ayay xildhibaano badan ku nuuxnuuxsadeen, waxayna sheegeen qorshahan inaanu dhaqanba geli doonin haddii aan qodobkaasi maqaamka Muqdisho si degdeg ah loogu qeexin halkan amase cutubkan koowaad. Qodob kale ayaa isaguna jiray oo xiiso leh oo arrimaha diinta ku saabsan, taasi oo la sheegay Soomaaliya marka qodobkaasi laga hadlay. La sheegay Soomaaliya waa dal muslim ah oo markaasi diinta Islaamka aasaas ay u tahay, taasi oo iyadana ay dalbadeen xildhibaanada qaar in sifadaasi muslimka lagu daro Soomaaliya waa dal muslim ah oo sunni ah oo aan taasi laga reebin, si markaasi ay u saldhigato qaabka caqiidada Soomaaliya ay haysato, isla markaasina loo helo nidaam diineed oo Soomaaliya ay markaasi heshiis ku tahay. Qaar kale oo xildhibaanada ayaa dalbaday in markaasi sifadaasi lagu daro Soomaaliya waa dal muslim ah oo markaasi sunni ah oo shaafici. Qaar kale ayaa iyaguna dalbaday inaan wax dhibihii ku jirin kol haddii la sheegay Soomaaliya inay muslim tahay inaan wax kale lagu darin. Waxaana qodobkaasi ku hoos jiray isla qodob kale oo ah markaasi Soomaaliya waxaa aasaas u ah diinta Islaamka dalka Soomaaliya, taasi oo markaani ay codsadeen xildhibaanada qaar in lagu daro dadka dalka iyo diinta. Haddaba qodobadaas ayaa ahaa kuwa maanta aad looga hadlay, doodu halkaas ayay kasii socon doontaa. Waxaana lagu jiri doonaa isla cutubkan koowaad ilaa iyo laga gaadho 19-ka bishan Febraayo. Dhegeystiya, mar kasta halkaan ayaan idiin ku soo gudbin doonaa tareenkan hadda aynu kor ku soo xusanay ee dhaqaaqay safarkiisan dheer ee qodxaha leh, kolba hadka halka uu marayo, natiijooyinka ka soo baxa, dooduhu sida ay u dhacaan, guulaha laga gaadho yoolkii laga lahaa tareenka, iyo wixii kale ee xog ayaa kusoo kordha geeddi socodkan tareenkanaan kor ku soo xusanay ee hadda ay hogaaminayaan madaxtooyada filla Soomaaliya iyo baarlamaankiisa labadaab, sida markaasi ay doodooda u dhacdo, qaabka ay markaasi dastuurkan u meel mariyaan, iyo kadib marka ay meel mariyaanba geeddi socodku qaabka uu socon doono intaba, iyo dastuurkan ku meel gaadhka ah masiirkiisu halka uu ku dambayn doono. Dhammaan xogahaas, wararkaas iyo faallooyinkanba halkan ayaad ka heli doontaan. Soo dhawaada ku xidhnow warbaahinta wararka caalamka.